Isusoobaxa weyn ayaa maanta waxa uu ka dhacay garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, kaasoo ka soo qaybgalay maamulka gobolka iyo kan degmadaba, iyo odayaal dhaqameed iyo ururada bulshada qeybaheeda kala duwan, halkaasoo lagu tukaday salaadii ciidda. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda reer Boosaaso iyo ummadda reer Puntland, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, farxad ku ciida, aynu farxad ku wada ciidno. Maanta kale waa maalmaha loo baahan yahay in la weyneeyo, anagu maadaama aynahay dad muslima. Ciiddeenni waa tan, dabaaldegeenni waa tan, farxaddeenni waa tan. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inay nagu dhammaato si barwaaqo iyo basbas iyo farxad iyo reynreyn ka muuqato. Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan u malaynayaa ajar siyaadaad aynu helaynaa ilaahay aynu ka aqbalo. Waxaad moodaa khayrkii inaynu la kala tagnay ilaa xalay waa soo joognay. Dadka halkaynu ku wada tukan jirray, halkaynu muxuu ahayde culimmada aynu ku wada arki jirray, waa moodaa wadaad walba kooxdu la go-ayo masaajid gaara la tegey, mana shaqaynayso taas. Waxa weeye masaajid walba amni buu looga baahan yahay. Ciidan baanu geynay, ilaa xalay waa soo joognay. Waxay ahayd inaanu cududa iyo khayrka hal meel aanu isugu nimaadno. Iminka masjidkan muxuu ahayd mubaarak ee hadda dhinaceenna dhowr mitir buu noo jiraa, haddana waa ilaalinaynaa, rowdo waa ilaalinaynaa. Toban masaajid oo kale baanu ciidan naga jooga, ilaa xalay aanu ka shaqaynayno oo aanu ciidan noo jooga. Beryahan maaqan dadweynu say ugu warhayaan, beryahan waa socotaa arrin kale oo aad u khatara oo waalidiinta iyo dadka aanu ka wargelinayno. Waxa weeye baallayaasha korontada oo karan aada u badan uu dabsaaran yahay, baa waxa u bareeray koox tuugaayo waxay goynayaan waayaradii maanta ahaa. Dad baa iminka ugu xiran. Waxaan leeyahay dadka ka wargeliya, dab qof laftiisa muxuu ahayd waayir dab xambaarsan u bareeraya, oo mid dukaan ama bakhaar ama muxuu ahayd wuxuu fadhiyaa meel geyrasho uu kiloogii ka siinayo $4. Waxa weye naftiinaa ku muxuu ahayd halliginina waxba muxuu ahayd dowladda yeelimaysaan. Markaas darajarada saataan waa layna qabanayo, waayirkaa muxuu ahayd xagga sare saaran. Arrintaa waxaan rabnaa, laakiin waxay yeesheen cadow. Soomaalinimadii cadaawad baa leenoo ku qaaday, isbaxaysiyo baa loo samaystay, kuwo waxaa loo samaystay kala duwan baa loo samaystay. Marka waxaa la rabaa inaan ka feejignaano, waxaa la rabaa inaan dareenno, waxaa la rabanaa cadowyadaas ujeeda kala gedisan leh, oo mar diinta leh, oo mar beelaysan, oo mar dowladaysan, oo mar xuduudaysan, oo mar magacyo kale leh, in maaragtay muxuu ahaa reer Puntland ay iyagana u feejignaadaan. Intaa waxaa dheer, waxaad la socotaan dadka ku dhaqan ceelaf weyn iyo laascaano labada magaalo, oo hadda anagu qoyga Soomaaliya xisaabsannahay jaari nala ah, labada dhibaataa ka jirta. محمد سكري عبد الله سكي بوي تلفزيون عالمي ستار تي في بوساس.